deegaankaaga iyo dalkaagu wax waliba ay taariikhda ay leeyihiin ahamiyadda ay leeyihiin iyo qiimaha ay ku fadhiyaan waayo waa qayb jirkaaga ka mid ah Soomaaliyeen haddaad maqashay jiritaankeedu caawa caynaba iyo ceelgaaba ku xidhan yihiin inta Soomaaliyeen caynaba iyo ceelgaaba ay joogto ayay Soomaaliyeen jirtaan dee magaalo Soomaaliyeen oo weyn naf noo maxaa ka xigtaa ma jirto magaalada caynaba la yidhaahdo ahamiyadaha ay leedahay oo dhanka sakow maanta ahamiyad weyn ayay qaranka ugu fadhida jiritaankiisa hadalka waxaa lagu horreysiinayaa kelmad cudurdaar ah cudurdaarkaasna wuxuu yahay caawa reer caynaba maanta ba iga badayeelo waxaan ka maqan yahay hadalku iga qalqaldamo reer caynaba waxaan leeyahay waa sharafteena allah idin sharfo inta haddaan ka gudbo munaasabada aynu halkan u joogno iyo hadalka halkan yaalla barankii iga horreeyey baa dhameeyey haddii ay ahaan lahayd ninkii caynaba iyo ahamiyadeeda inoo qaxay haddii ay ahaan lahayd sheekh maxamed cali bixuus u wanaagsan isna inoogu fasiray haddii ay ahaan lahayd inantii codkarka ahayd ee waayaha caynaba oo dhan quu yar shaashada inoo soo saartay iyadoo aan waxbaba ka tegin anigu inaan idin mahadnaqa mooyaane wax dambe waan ku hadlaba runtii ma garanayo hase ahaatee kulantan halkan isu soo taagay laba saddex kelmadood umaan odhan doonaa waxaa jira kelmad ama shay wadankeenna imika ku yar waagii anagu aanu yaryareen aniga iyo dehladi wixii iga weyne kolley imika afartankii waan gaadhay oo maddaa yariyey waxaanu malaa ahayn jiilashii ugu dambeeyey wixii wadaniyadda la soo gaadhay dadka imika dambe wadaniyaddii baa ka maqan wadaniyaddu waxa weeye sida axaadiistu sheegtay waxaa waxaad naftaada la jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaato mar walba waxaa loo baahan yahay qofku inuu laba sabuuro jeebkaa ku haysto mid dangaara ah iyo mid danguuda waa inaad ogaataa deegaankaaga iyo dalkaagu wax waliba ay taariikhda ay leeyihiin ahamiyadda ay leeyihiin iyo qiimaha ay ku fadhiyaan waayo waa qayb jirkaaga ka mid ah qofka bilaadanka indhala'aan ma loolan karo gacmala'aanna afu noqonaya lugala'aan ma socon karayo deegaanadeen iyo dalkeenu caynkaasi isku wada yahayoo qayb waliba qaybta kale waxay u tahay meel muhiim ah oo aanu ka maarmi karin sidaa markay tahay haddaan halkaa yar ka hadlo gobolka inoogu galbeedaya ee seelac la yidhaahdaa ahamiyad weyn buu leeyahay waxaa la yidhaahdaa magaalooyinka barakaysan ee maka iyo madiina iyo baytulmaqdis marka laga tago seelac waa magaalada afraad ee dunida islaamka ee barakaysan waayo waa meelihii ugu horreysay diinta islaamka laga qaatay lagana soo dhoweeyey taariikh weyn bay wadankeenna iyo dalka iyo qiimo weyn bay u leedahay waxaa la mid ah deegabeelina taariikhdaa kasoo qalaamay leedahay oo waa degmooyinkii ugu horreeyay markii calanka la qaatay la magacaabay 1963 baa la magacaabay bishii maarj buu hoorne taasoo kale u leeyahay ood weyden taasoo kale u leeyahay caynaba taasoo kale leedahay haddana iyadoo ay waxaa soo dhami jiraan maalin walba waxbaa loo baahan yahay mar baa jirta wax shalay qiimo lahaa maanta aanu qiimo lahayn anugu waxaan ka mid ahay dadka waxyaraha akhriya ee wararka maanta dunyada la socda Soomaaliyeen maanta laba magaalo ugu qeybo badan Soomaaliyeen haddaad maqashay jiritaankeedu caawa caynaba iyo ceelgaaba ku xidhan yihiin inta Soomaaliyeen caynaba inta Soomaaliyeen caynaba iyo ceelgaaba ay joogto ay Soomaaliyeen jirtaan labada mar walba ragga inaga soo horjeedaa ku taamayo ee hadal ayaan waa labada magaalo waxa weeyaan aw dee magaalo Soomaaliyeen oo weyn naf noo maxaa ka xigtaa ma jirto waa sababta anigu aan ugu celceliyo caynaba xaqiiqda dheeraad baa la siiyo kol haddii la saaro muqan tahay oo aan caynabana la dhisin dee markaa macnuhu waa ilaa burcada bariga lagu gobol maayo soomaa magaalo kale waxa kaga aada xigtay waxa loo baahan yahay magaalada caynaba la yidhaahdo ahamiyadaha ay leedahay oo dhanka sakow maanta ahamiyad weyn ayay qaranka ugu fadhida jiritaankiisa ahamiyad amnibay maanta Soomaaliyeen ugu fadhida baytalqasiidku waa midka ah
waxay saldhig iyo lafdhabar u tahay difaaca waddanka iyo jiritaankiisa. Waa halka la doonayo in qarabku ka sii faafo oo uu gobollada maqan iyo deegaanada maqan uu ka gaaro sida caynaba u weeqaato iyo quruxda ay yeelato ayaana gobollada inaga baqanaya dee bari hulan inaa yeelanaya. Dhinaca kale, diyaaru caynabeed badan baan maray magaalada Qurca iyo Nascarood masaafay isleegoga 120 kilomitr bay u jirtaa. Dhul ballaadhan bay runtaa barwaaqada laga sheegay macdanta iyo dahabka iyo xoolaha iyo dadkuna way dee ilaahay waa kumanaystay way joogaan. Midda kale waa gobol dad wanaagsan oo dadkeedu helitiin yahay oo dhalinyarada hablayay labo quruxda badan ee dadka wanaagsan baa kasoo jeedaan. Wuxuu maraacay buu shaareynaya caynaba cidla ma joogto tolbaban bay leedahay annaguna haddii aanu ku roon yahay waxaanu ka mid nahay dadka caynaba xaqeeda iyo waajibkeeda u taagan damiirkeeda iyo dadnimadeedaana nafuraysa caynabina xaqeeda cidna uga barti maaha waxay u qalanto iyo waxay geedaba waa la garanayaa insha allah wadagan madaxweynaheena uu qali kunba layro sabir raxday waynu ku toosinaynaa inuu caynaba xaqeeda mariyo inaynu dhaahno wixii la siin jiray gobolka Sool maadaama barmaqayaha caynaba ha la wada siiyo ilaa caynaba maanta u dhaxan xigtay taana ka xishoonmayno horena waanu u nidhi waxaanan mar walba aaminsanahay in caynaba eerboodhadii waaweynaa laga sameeyo in dhakhtaradii waaweynaa ee referaalka ahaa laga sameeyo in wasaaradihii oo dhan la geeyo in tijaarta iyo sharaa'idka waaweyn wax ka dhistaa quruxdeenna iyo qiimaheenna iyo dowladnimadeenna ku jirta caynaba waa bugcad maanta istaraatiijiya oo waddanka Soomaaliya muhiimad u leh insha allahu tacaala caynaba horumaraysaa xaqeedana waa helaysaa annaguna waa berber taagannahay sida reer caynaba noo tirsanaya baanu annaguna ugu tirsannahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.